hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku soo bandhigay mid ka mid ahaa kooxdii argagixisada Al-Shabaab oo isa soo dhiibay ka gadaal markii ay ku adkaatay noloshii adkayd. Najmuu Cismaan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa. Aadan Iidow Cabdi waxa uu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, waxa uuna muddo la shaqaynayay kooxdaasi oo uu ka mid ahaa qaybteeda jabhadaha. Maanta ayuu isku soo dhiibay furimaha dagaalka ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Beerxaani. Ninkan ayaa ku hubaysnaa qoriga noociisu yahay AK-47 iyo boosha. Waxa uu nala hadlay Jubbaland TV. Waa kan isagoo sharaxaya sida uu isku soo dhiibay. Aad iyo aad sifiican ayuu soo dhiibay garbaatadeed iyo rafaadkeeda. Cabsi ilaahay waa tii cabsi, tikaleena waa iska meesha. Marka cawo kastee bay diyaaradda ahayd wareejinaysa geed hoostiis, geedka qudaxa ay leeyahay qudaxda dad baa dur afteenka waa la diidaa. Marka kadeed badanaa iska jira. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan taliska nabad sugidda, ayaa ninkani guddoonsiiyey qadar lacageed gaashaan la dheexe Axmed Muuse Xirsi. Taliyaha hay-adda dambi baarista iyo nabad sugidda ayaa warbaahinta u sharaxay dhacdadan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 7-aad 2018, waxaa isa soo dhiibay Aadan Iidow Cabdi oo ka tirsana ururka argagixisada Al-Shabaab. Warbixintiisiina horay ayaa looga duubay, wuxuuna la soo galay qorigan iyo booshkan aad arkaysaan. Dhammaan waxaanu leenahay cid alle ciddii ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka soo gasha oo hubkeeda la timaada sida Aadan Iidow Cabdi, waxaanu ugu bedeli doonaa dhaqaalihii markaas uu qorigiisa kula soo galay, waanu u bedeli doonaa. Bilihii u dambeeyey waxaa isa soo tarayay dhalinyarada ka soo goosanaya kooxda Al-Shabaab, kuwa oo la kulmayay dhibaatooyin dhanka nolosha. Najmuu Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.